بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدهم با خيار تكلا دول ادب انا هو ده توسك نو قد داونا يساي ميل كاستا يقو كاستو كسوكا تيبا واحن دلانا كولان برواقيت كناسو لوادا واركي تيفيقا سومالي كيبل وحلقانا دكي من دونا استوديا تيفيقو كل اي مقالة در جيسا واركنا واحد لسا عسين دونا انا قوا فيصل محمد آدم فيفا قدوبة دركي قوا ويناد كسو قد دونا نوحا كاميدا مسؤولينta dawladda federaalka dalka Soomaaliya sidoo kale beesha caalamka oo aan baareeyay weerarkii al-shabaab ka geysatay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Mas'uuliyiinta dalka Kenya oo dhankooda shaaciyeenay soo afmeereen weerarkii hoteelkaasi lagu qaaday. Dhacdooyinka ku xigeenka Soomaaliland oo gudaha Hargeysa si rasmi ah uga furay barnaamijka xanaaneynta carruurta. Mas'uuliyiinta sidoo kale madaxda maamulka gobolka Banaadir oo si wada jir ah saaka uga qayb galay nadiifinta madhabka qaranka oo xilligan shaqo qaranay ka socoto. Hoggaanka asxaabta siyaasadda oo qarkood warfidiyanka sharaxaad kooban ka siiyeen kulan gaar ah oo saaka ay la qaateen xilibanada golaha guurtida oo xilsaareen inay ka soo talo bixiyaan muddo kordhinta lagu sameynayo xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland. Warbixinayaan idinkayna labadaasi koo kala faahfaahsanba goor uu isu diyaariya imikaatana ku soo dhawaada qadar adeega bulshada.